dowlad ay ku qareen jibinayaan arday barata cilmiga kombyuutarka ayaa lagu qabtay xarada qaxootiga ee fallaban. Arday dale ayaa ka kala imaanayaan xarada qaxootiga ee fallaban iyo sidoo kale ka saddex. Islamarkaasna xafladda waxaa lagu qabtay halka ardayda ay ku baranayeen cilmiga kombyuutarka. Xafladdani ayaa kasoo qayb galeen iyo sidoo kale ulmaaudiin iyo marti sharaf kale. Kulligaada waxaa shinaha dalaga deensiyey in ka badan 20 arday. Ugu horeen waxaa meesha ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardayda shahaadada ka deensiyey. Ilmahan ilma ka mid ah oo anigaan waalid u ahay, waan ku faraxsanahay waxbarashadooda iyo ilaahay magantiisa tahay fiyuulidooda. Marka intan waalid manuunahay waa inta anaga aan dhalnay, sidaas darteed waxaan ku baraarujinahayaa oo waalid aan u ahay inay wax bartaan macalimiin kale. Waan u mahadcelinahay iyo dhammaan inta u dulqaadanayso sidoo kale waxaan wareystay macalinka soo saaray ardaydani. Magacaygu waxaa lahaa Cabdulatiif Maxamed Aadan, waxaan ahay macalinkii meesha. Maaragtay maantana waxaan halkan u joognay inaan gudoonsiino ardaydii wax soo bartay ayagoo muujiyay weliba dadaal aad iyo aad u weyn. Maantana waxaan gudoonsiinay shahaadooyinkooda iyo maaragtay abaalmarintii ay lahaayeen. Horta waa iska badan yihiin, laakiin marba haddii aad mas-uul lagaa dhigo waxaa wanaagsan maaragtay inaad wax walba maaragtay aad u dulqaadato, maaragtay maankana aad geliso inaad la kulmi doonto arday xun iyo arday wanaagsan. Bini-aadamkana maaragtay isku mid ma ahan. Markii aan halkan imaanay ama diyaar u ahaa inaan arki doono arday xun iyo arday wanaagsan, antiina maaragtay haddii aan la kulmana maaragtay maana isdareensiin jirin inuu ardayga xun yahay. Maaragtay waxaan ogaa in qofka bini-aadamka haddii la waaniyo oo wax loo sheego oo lala tashto, kan wanaagsanaa uu ka sii wanaagsanaanayo. Marka sidaa darteeda marka hore aan diyaar u ahaa, maaragtay haddana wax zaa'id oo aan la yaabayna ma arkin, balse bini-aadamka ayaa sidaas iska ahaa. Maaragtay aad iyo aadna waan usoo sabarnay, heerkii ay rabeen way gaareen, anigana heerkii aan rabay waan gaaray. Micnaha maaragtay Soomaalidan waxay dhahdaa dadaalo ayaa maaragtay guushiisa gaaro insha allah. Haddana maaragtay waxaan rajaynayaa anta dhimanna inaan sii dhammaystiri doono oo aan sii wada doono. Intaas kadib ayaan waxaan wareystay qaar ka mid ah ardaydii shahaadada la gudoonsiiyey isla markaasi dareenkooda warbaahinta usoo bandhigeen. Magacaygu waxaa ladhaa Xuseen Ibraahim Maxamed, waxaan ku magac dheeraa Xuseen Garow. Halkan waxaan u imaaday in maanta meeshan ay qalinjibin ka jirtay kombyuutar aan ku baranahay, bright kombyuutar college kombyuutar aan baranahay, ilaa iyo 7 bilood muddo aan baranahay. Marka maanta qalinjibin halkan u imaaday shahaadooyin ayna la gudoonsiiyey. Marka maanta sidaa darteed ayaan halkan u imaaday. Alxamdulillah dareenkay aad ayuu u sarreeyaa, maadaama markaan meeshan imaanahay nin aqoontiisa dhanka kombyuutarka ka hoos aad oga si aan ahaa. Haddana waxaan nahay nin shahaado qaatay kombyuutar Kenyan Society qaatay. Marka dareenkay maanta aad u sarreeya. Dabcan waxaan filayaa shahaado ayaa loo gudoonsiiyey. Dareenkaada waa sidee? Masha Allah dareenkaygu wanaagsan yahay, maadaama markaan inta imaanahay kombyuutar wax la dhowaan aan ogeyn oo aan u malayni jiray kombyuutarka. Markaan arko iskriinka meesha yaala haduu dansan yahay oo uu dhalaalayna sabuurad meel taal camal aan u malayni jiray. Markaan imaanahay batoonka laga damiyey batoonka laga shidaal ituse, maasha allah haddana waxaan malaynayaa kombyuutar inaan said barta. Magacaygu waxaa ladhaa Bishaar Maxamed Isaaq. Maasha allah aad baan u faraxsanahay, waxaa la joogaa dhalinyaradii aan wax la baranayay, macalinkaygu wanaagsanaa maaragtay kombyuutarka soo baray, waxaan kaloo la joogaa dhalinyaradii youthka aheed meesha iska laheed. Maasha allah aad baan faraxsanahay. Ku dhawaad adii 10 bilood camal aan baranayay, waqti badan aan soo bartay meeshan aan joogay, waqti badanna maaragtay waan soo geliyay juhdi badan, dadaalo fara badan aan soo sameynay. Maasha allah waxaan dareemayaa maanta inaan joogo maalinkii aan maaragtay guuleysan lahaa. Faqri waxaa u dhexeeyaa waad garanaysaa qofka markuusan wax aqoonin, wax walba oo aadan aqoonin way kugu adag yihiin, laakiin markaad barato waxaad dareemaysaa inay fudud yihiin. Waxaan soo xasuusay maalin aniga iyo saaxiibka Xuseen Cabdinaasir isla joogna kombyuutarkan oo noogu imaaday, oo kombyuutarka aan maaragtay intaan qaaday asagana uu baranayay before horteed uu baranayay. Marka asaga falaaday inuu imaaday, markaasa waxaan ku yiri intaan saa u tataabtay baa waxaan ku yiri wallahi meelaan wax ka soo soconin yaa wax ka soo jiri. Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay arday shahaadooyin la gudoonsiiyey xarada qaxootiga ee Fallaban. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Radio Televisionka City, Xeryaha Qaxootiga Dhadhaab.